الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام كبعد وحنو أنت محنقة الحمد لله رب العالمين إلهي بان هرتو محنقنا وحنو يسجنا معنا مع هذا نقنا عبد السلام محمد حاج براله حاج إبراهيم وميل فوق جوجه أنا جو أحتولد الله يراها جامع ليبان وكتيسان قبل كتقدر isagu meel fog jooga uu noo soo diray abaarta iyo baahida ka jirta gobolka Togdheer ama tuulada Jaamac Liibaan uu noo soo diray waanu ka gudoomanay yaanigi waanaan ugu mahadnaqaynaa oo ka tirsan xildhibaankaas oo ka tirsan maxay ahaydey xisbiga ucid isagana ilaahay ka abaal mariyo annagana ilaahay hanagu anfaco intaas baan ugu hadalkayga kaga baxayaa. السلام عليكم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنو مهدنقينا إلهي كبعدي وحنو استقنا مهدنقينا حليبان عبد السلام محمد براله ونو كاني باهدا ما أنت أنو قبني واحتركي أنو باهني نو كاني ديق بياه سقو أن درك الشوقين باغنا أنا ندرين يعني أقونتيسا كوكرتي كنا أقادي إن تدكيسيا أبارو هايسو وحنولانا هاي وانكاب قدوبني حلبان آدي آدنا وانو كوكوهم بالغيرنا انتا كبعدي عبد السلام تيقضادو يعني نغنين تي ديبلون ناقشي يعني نغنين هالنغطو تيق دري لاهي hordhacna dadkana oo ah tusaale iyo toosin iyo baraarujin dad badan baan ogeyn waqtiga jira marka aad iyo aad baan ku salaaminaa kuguna mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. halkan waxaan ka salaaminaa Cabdisalaam xildhibaan Cabdisalaam Maxamed Buraale oo noo keenay deeq biyood laba booyadood oo biyaa oo meel fog jooga aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oo dadkiisa iyo maxaan tiraahdaa de wax qabad magaaladiisa wax u qabanaya aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa deeqiyoodna uu noo keenay waanu ka gudoominay jazaakallahu khayr ka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya wa diin sallallahu ala nabiyina sayyidina maxamed sallallahu alayhi wa sallam. alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan joognaa maanta waxaan joognaa degmadii tuuladii Jaamac Liibaan runaantii oo aanu nimi maxay toolay inaan ku wareejino deeq booyada biyaa oo aan wakiil kaga nahay xildhibaan Cabdisalaam Maxamed Buraale xaaji Buraale oo u gartay degmada inuu maaragtay kala qayb qaato dhibka iyo maaragtay biyaanta ay ka jirta inuu wixii ku tiro karo ku tiro sidaa darteed waxaanu la joognaa oo aanu u nimi odayaashii iyo waxgaradkii degmada oo aanu ku wareejinayna deeqda aanu uga sidno aanu wakiilka kaga nahay xildhibaan Cabdisalaam Maxamed xaaji Buraale runtii isagoo oo meel dheer jooga oo wadanka joogin gartay inuu la qaybsado dadkiisa maxay toolay waxyaabaha maaragtay ay haysta abaaro kamid yihiin runtiina ku dadaalay maxay toolay inuu ka warhayo wixii karaankiisana maaragtay maxay toolay uu la qaybsado sidaa darteed waxa weeye waxaanu keenay booyado biyaa oo qaarkoodna ay ka taagan qaarkoodna ay soo socdaan markii ugu horeysana maaha markii ugu dambeysana noqon mayso insha Allah xildhibaanka waxaan leenahay jazaakumullahu khayran waxaanu leenahay waan kaaga mahad celinaynaa maxay toolay dadaalka iyo maxay toolay hawsha maaragtay iyo ogaanshiyaha aad ogtahay maaragtay dadkii ay xaaladda la socoto adiga oo ka maqan wadanka runtiina waxaan jecelahay intaa iyo in ka badanba inaad maxay toolay aad ku garab gali doonto maxay toolay dadkaaga iyo dalkaaga labadaba runtiina waxaanu ku wareejinaynaa sidaad arkaysaanba deeqdaas oo Cabdisalaam Maxamed xaaji Buraale u gartay degmada iyo tuulada aan joogno maanta Jaamac Liibaan waxgaradkeedii ayaanu ku wareejin doonaa. bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillah arrintan iyadoo abaar xumi ay haysato dadkan lagana tegay magaaladan Jaamac Liibaan baahidiisu aad iyo aad ay u xumayd uguna xumaa biyaha xildhibaan Cabdisalaam
buraale xaaji ibraahim alxamdulilaah deeqdaa unoo kane waa u mahadnaqaynaa ilaahay baa ka jaasa marin doona maadaama uu ogaaday dadkiisa baahida iyo abaarahu qabo alxamdulilaah isagoo maanta u keenay hordhici ugu horeeyey dalkana aan joogin waanu u mahadnaqaynaa maasha allah sidaa iyo si leeg baanu kugu soo dhoweynaynaa kuguna diyaarnahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi